ورن فرحات بدن يا ايه عاو كسو يرى غزة يسيد وكال إسرائيل مرايكا انك إسرائيل ويسكود عين إن تنياه واي كلفو غادين حالات دا إسرائيل واي كوحون تاي عب سيوين ايان هيسا تهدبا محاي يسكو قبتين محاي ستا واح الله في لنكرو إن او سمايها ديح بجو جنتو ديدان تنياه جو بايدان واربحنا يان سحبيا لدين لابو داي قدونا واحا دعود لغا قد بيي او مرايكا انكو دعودك بيا حماس كدب ويرا ركي تدبا دي اكتوبر هدبا maxay ka dhigan tahay weerarkaas ama dacwadaasi maxayse ka taraysaa maadaama mareykanku uubadilay falatinnt in dawagubisabaya waan eegi doonaa netanyahu wau meesha ka saaray gebi ahaanba suurtagelnimada heshiis lagu sii daayo dadka uxiran e gacanta ku haystaan ogaga hubeysan mmuq waa muuqaal dhiirgelin falastiiniinta

wuxuuna intaasi ku daray inuu ku dhow yahay inuu soo bandhigo heshiiskii ugu dambeeyey gorgortanka ee ka shaqeynaya in weerar uu ku qaado goobaha afduubka loogu hayo eekaa ay kaga markan maraykanka iyo isral wa kala fogaadeen waana ay isku dhaceen mana jirto talaabo isku soo dhaweyn karta netanyahu io bidan waay kala fogaadeen sababto caaw warbaahinadu waay qorayaan in netanyahu uu diiday amar jo bidan kasoo baxay iyo marykanka maadaama marb mltkutageer hadalka madaxweynaha mareykanka jo biden waxa kusoo beegmay xili uu kusoo laabanaya aqalka cadi mareykanka looga taliyo si uu la kulmo saraakiil mareykan oo ka shaqeynaya sidii loo heli laha heshiis lagu lamaanayo siideynta la haystayaaha kasa lagu haysto iyo joojinta dagaalka madaxweyne ku-xigeenka mareykanka amal har oo ah musharaxa dimuqraadiga madaxweynaha ayaa sidoo kale kasoo qeybgashay kulan kahor inta uusan ku biinin bayden xaflada ololaha ee la isugu <coughs> imaanayay dadaalka siideynta lahaystayaasha ayaa helay arin deg deg oo cusub dhammaadkii isbuuci lasoo dhaafay iyadoo la helay meydadka lix lahaystayaal ah oo lasoo dhigay tanalka hoostiisa gaar ahaan magaalada koonfurta khase ku taalla erafa oouu ku jiro waa muwaadin israael oo mareykan haysta dhalashadeeda oo lagu magacaabo hershan golobag boolan dhimashada ayaa caro ku dhalisay gudaha israel waxaana ay keentay in mudaaharaadyo waaweyn ay dhacaan shaqojoojin guud dalka oo dhan looga dhawaaqo dibadbaxyaasha ayaa ugu baaqay netanyahu inuu dhinac iska dhigo hamiga siyaasadeed ee ku aadan in la gaaro heshiis ogolaanaya in lasii daayo laystayaasha markii la weydiiyey isniintii netanyahu waxa uu sheegay inuu ku filan yahay inuu heshiis gaaro biden waxa uu sifo u yidhi maya jawaabtiisa hal kalmed ayaa kusii adkeysatay

kaasoo ogolaanaya labadaba ka ya ya ka soo jeedintii madaxweynaha may soddon iyo kowdeedii iyo soo jeedinta mareykanka ee isku dhafkaahay agosta lix iyo tobankeedii oo aan ahayn hogaamiyaha xamaas yaxya sinwir kaasoo sii wada inuu kasoo horjeestay heshiis kasta hadalka madaxweynaha ayaa sidoo kale ah mid khatar ah oo sababto ah waxa ay ku soo beeganta maalmo kadib markii xamaas ay dil toogashaha ku fulisay lix lahaystayaala oo uu ku jiro muwaadin mareykan ah oo dhalashada maraykan haysto sarkaal maraykan ayaa dhaleeceeyey arrintaasi jawaabteeda isagoo madaxweynuhu uu wuxuu cadeeyey in xamaas ay mas-uul ka tahay dilka hersh kuwa kalena ay mas-uul ka yihiin madaxda xamaasna ay bixinayaan dimbiyada ay galeen waxa uu sidoo kale ku baaqayaa in si deg dega loo sii daayo lahaystayaasha la layahay ee dowlada israel ay baadigoobeyso waa calaamadii ugu dambeysay ee khilaafka udhexeeya labada hogaamiye udhexeeya xiriirka soo jareenka a marka qaar laysku haysto islamarkaana uu ahaa mid khafiif ah sanadkii lasoo dhaafay intii uu socday dagaalka israail ee kaza taasi oo jawaab u ahayd weeraradii todobadii octobar ee xamaas byron ayaa markii dambe waadiiday su-aalo ku saabsan jawaabta israaili hadalkiisii markii uu madaxweynuhu u ambabaxay halka lihahdo butsbarg weryaha c nnk ayaa weydiiyey waxa dheeraadka ah ee uu doonaya netanyahu inuu sameeyo waxaan ku jirnaa wada hadalada bide ayaa sidaasyi mar waaa laga weydiynetanyah hadaladii isaga oo ku saabsanaa biden waxuku jawaabay weli waxaan ku jirnaa wadaxaajood isaga manala jiro laakiin asxaabteeda qatar iyo masar ayaadhinac ka way saraaiiha markanka ayaa sheegay in dhimashada la lahayst isbuuca dhammaadkeedaay ku badan tahay in cadaadis cusub ku saari doonto netanyah inuu heshiis u gaaro sinkastoo mas-uuliyiintu ay sidoo kale sheegeen inay keentay su-aalo ku saabsan sida ay xamaas ugu daran tahay heshiiska aada ayaan ugu dhownahay taas biden ayaa yidhi mar ay c nn ka weydiisay haddii uu qorsheynaya inuu soo bandhigo soo jeedin kama dambaysa mar la weydiiyey isniintii sida heshiisku cusub uu ugu duwanaan doono soo jeedinta kale ee guuldaraysatay bidan waxa uu ku jawaabay rajadu waxy soo baxaysaa weligeed markii uu kusoo laabtay aqalka cad kadib Uh, isu soo baxa uu sameeyey biden ayaa la weydiiyay in uu qorsheynayo in uu la hadlo ra-iisul wasaaraha yin kale ugu dambeyntii ayuu ugu jawaabay netanyahu waxa uu aada uga carooday cabashadiisa ku aadan ama ku saabsan sida xamaas ae ula dhaqmeyso wadahadalada xabad joojinta sijara-ida uu qabtay ayuu ku sheegay in israail ay horayba u muujisay dareenka kawadaxaajoodka oo hadda xamaas ay tahay inay sameeyaan tanaasul sagaal iyo tobankii agosto xogayaha arrimaha dibadda ee mareykanka antoni blinkan waxauu yihi israail waxay aqbashay soo jeedinta mareykanka hadda xamaas waa inay sidaas oo kala sameeyaan agosto sideed iy labaatankeedii taasi waa shan maalmood ka hor shan maalmood kadib agaasimo koxogeenka si ayad mareykanka ayaa sheegay in israil ay muujinayso halis wadaxaajoodka la xiriira xamaas waa inay muujisaa isla dhabnimada ayuu yihi waxaan rabaa in aanu ku weydiiyo maxaa isbedelay shantii maalmood ee lasoo dhaafay maxaa isbedelay mid kamida gacankudhiglayaasha ayaa toogtay lix ka mida lahaystayaasha madaxa ayay ka toogteen taasina waa waxaa isbedelay hadda tan kadib w waxaana la weydiistay in aanu muujino dhab ahaan waxaana laweydiistay inaanu sameyno tanaasul waa maxay fariintan ay dirayso xamaas waxay leedahay la, la haystayaal badan dil ayaa lagu xukumay waxa aad haysaa tanaasul badan netanyahu ayaa ku dooday isagoo intaa ku daray in cadaadiska caalamiga ah lagu haga xamaas ma aaminsanin in midkood madaxweyne biden ama qof kasta oo ay dhab ka tahay in badan in la gaaro iyo gaarhista sii deynta in si dhaba ay u weydiiyaan israiil isral inwaa sameeyaan tanaasuliyaad badan horey ayaan u sameynay xamaas waa inay sameeyaan tanaasulaad dhankooda a yri netanyahu saraakiisha ayaa weli isku dayaya inay horay usii wadaan heshiiska kadib markii uu soo baxay war ku saabsan dilka lixda qof ee la khafaasha ee kaso lagu dilay ayaa mas-uuliyiinta ku lugtala dhadhaxaadinta wada hadalada xbajoojinta waxa ay ku wada hadleen kadka talefonka iyaga oo ka wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa xabajoojinta iyo heshiiska lahaystayaasha sida ilo xogogaal ay u sheegeen c n nk laakiin netanyahu waxa uu qabtay shir jaraa-id isaga oo ku doodayay in israiil aysan weligeed ka bixi doonin marinka faldalfi la yiraahdo ninkana waxa uu wax walba ku dhiftay haldadal isha ayuu ku tiri falcelin bilow ah waa aga agaasimaha muusaad david barana هي الصدوق <سؤال> كالأقصى فردوا وحاولوا إحنا لقوا المرتزق وترى قدر محمد عبد الرحمن الثاني ماذا حوض حا جود كحماس خليل الهي هي شيء جاي أحد ينا نجلي وحش شيء سهديه نعيده ماذا دفاع إسرائيل كبيح مرين كفل دلف الإيرادة كهذا ومرحات كمصر إلى غصة إن جود حي سلاح يجو تانك من تركيا إسرائيل مرين كفل دلف أيها وقومهم سن هيا أيها كويدي يا سداس ku-adkeysashada netanyahu ee ah in uu sii joogo valdelhi waxa ay ka dhigan tahay isbedelka booska ilowareedyo aqoon u leh wada xaajuudyada ayaa yidhi markii bidhan uu ku dhawaaqay qaab dhismeedka koow iyo soddonkii marj oo uu sheegay in israail ay ogolaatay waxaay u malaysay kabixitaanka i d f ta ee dhinaca bari ee meelaha ay aad ka ugu badan yihiin marka loo eego qeybo qoraal ah oo lagu daawacay warbaahinta israil ma jirin waxa lagu sheego oo valdalhi ku aadan todobaadadii xige israel waxa ay markaasi ku dartay in ay sii sugnaato ama ay sii joogaan ciidamadeeda faldalf shuruud ahaan wadaxaajoojyadii ugu dambeeyey waxa ay ka wada hadleen sida ay u ekaan karto joogitaanka ciidamada yahuudda ee xadka جوجتان إذا مضى إسرائيل أي أرين كان مارين كفل كا دلف وحي سدوا كلا كوري موقف كمريكا كان مستقبل كغزة سفر كي وجود بيا بلنكين وكتج إسرائيل بشي أغسطس وحو شجع سعفين تيسو لها هلي إن مريكا كو وسنقبل دونين قبس وقت دير أو إسرائيل أي كوي ستغس سراكيش مامور كيا سعد وشجع إن إن إسرائيل أي سبب حدا وقب غزة تاسو أي كدلته waana waxaa hadda la rajeynayo inay sameeyaan dacwad ogayaasha mareykanka ayaa dhanka kale dacwad kusoo oga hogaamiyaha xamaas kadib weerarkii todobadii oktoobar dhacay waaxda cadaalada ee mareykanka ayaa dacwad kusoo ogtay dhowr hogaamiye oo sarsare oo katirsan xamaas oo weerarkii todobadii octoobar ka dambeeyey sida dacwad ogayaashu ay sheegeen eedeyntan ayaa tilaabadii ugu horreysay ee dimbi ah o ay qaado waaxda cadaalada si loogula xisaabtamo weerarka israel lixda eedeysane ismaciil heniya yaxya sinwar maxamed almasri marwaan isa kaalid meshal iyo sidoo kale cali baraka ayaa loo haystaa todoba dacwadood oo ay ku jiraan weeraro aragixisanimo shirqool dil ah oo muwaadiniin mareykan ah iyo in ay maleegeen isticmaalka hubka waxgumaado oo sababo dhimasho eedeysanayaashan ayaa sarkaal sare oo xamaas ah oo uu ku jiro sinwar oo ah hogaamiyaha ururka xamaas ee khasa kana mid ahaa qoorsayaashii weerarkii todobadii octoober dadkii dejiyey cabashada oo taxnayd dhowrkii sanee lasoo dhaafay falo argagixisanimo la xiriiro oo xamaas ay ku eedeeyeen inay diirada saaraysa weerarkii todobadii octoobar ee ka dhanka israael dacodoogayaasha ayaa faahfaahinaya sidau u dhaca weerarka arxandarada ahaa ee maalintaasi ay kulug lahaayeen eedeysanayaasha mid kamid ah uu yahay hogaamiyihii lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay xoogaga xamaas marka la eego xamaas ayaa dembi loo haystaa israaeilna ninka hogaamiyah netanyahu wax dembi looma haysto ayaa lagu leeyahy hawaad jilayinka iyo sidoo kale ruwaayada dunida ka jirta maanta netanyahu waxa uu dilay afartan kun oo qofood in ka badan ayuu nafta dhaafsiiyo oo haween iyo caruura halka hogaamiyaasha xamaas ay iska dhicinayaan cadow kusoo duulay markaas ayaa lagu leeyahay dacwad ayaa loo haystaa waa wax dunida hada ka jira octoobar todobadeedii xamaas waxay geysatay weerardii ugu badnaa oo lagu laayay yahuud oo saf balaaran ahaa cabashadu waxay tiri iyadoo faahfaahineysa sida saacadaha hore ee subaxdii xamaas waxay udirtay in ka badan laba kun oo dagaalyahana hubeysanah oo beeraha iyo magaalooyinka koonfurta israil halkaasi ooy ku xasuuqeen in kabadan kun qofood islamarkaan ay afduubteen laba boqol iyo konta qofdad kabadan cabashada waa sii socota waxaan leeyihiin intii lagu guda jiray xasuuqa xamaas octoober todobadeedii arkaxisada xamaas waxay hubayeen tacadiyo galma ah oo ka dhanka haweenka israal ooay ku jiraan kufsiga iyo gudniinka fircooniga laga bilaabo taariikhda cabashada ugu yaraan saddexi afartan muwaadinin mareykana ayaa kamid ahaa kuwa la dilay o ugu yaraan toban muwaadiniin mareykan ah oo laafduubay ama aan la garanin meelay kusuganyihiin sida dacwadoogayaashu ay dacwadooda ku sheegeen sinr waxaa loo magacaabo hogaamiyaha xamaas kadib dilkii hogaamiyaha siyaasada ee xamas ismaaiil hny ولو جود إلى طهران بشي جلأ عدمات كذي سنوار رئيال الروميسيني هاي إنه قرشينا يا عمو وحماس كحدي كذن بيساحة سوقي لجوك وما ذي يهودة التذبذب أكتوبر رعب سنوار سنة كيو كنت سجال بقول سجال إسرائيل كحوك أفر حبس الدائرة أما أفر سنو حبس الدائرة كدي مركي لجوك أفضوب كيديل كي كل لباس كرو إسرائيلة. أفر فلسطينينا أو هاي إنه يكشفينا ين وها وكدم يستلبي أو sanadkii laba kun iyo kob iyo tobankii janaar waa lasii daayay kun laba boqol waa kun labaatan iyo lix kale oo maxaabiist falastiiniyiin a ayuu ku jiray iyada oo lagu bedelay askari israail ah oo lagu magacaaba gelad chalet kaasi oo ay falastiiniyiintu ku haysteen khasa sanadkii labada kun iyo lixdiilalakun iyo kooiytosnmaxamed almasri waxaa loo yaqaanaa maxamed def waana madaxa guutada isdani al qaasim oo ah garabka milatariga xamaas isral waxay sheegtay in almasri lagu dilay duqeyn ee isral fulisay sadex iyo tobankii julaayo inkastoo xamaas ay beenisay arintan ciise waxa uu kamid ahaa bartilmaameedyadii ugu sarreeyay israil waxaana la rumaysan yahay in la dilay markii gurigiisa uu ku yaalakase lagu beegsaday duqeyn xagga cerka ah oo isral ay fulisay bishii julaayo kudhawaaqistan ayaa kusoo beegantay xilli la xaqiijiyay in la haystay isral mareykan ah oo lagu magacaaba hersh oo ku dhintay khase taasi oo keentay in madaxweyne jo bidan iyo madaxda kale ee ugu sareysa mareykanka ay wacad ku mareen in lala xisaabtami doono madaxda xamaas bidan waxa uu sheegay isbuucan dhammaadkiisa in dhimashada ninkan ay ahayd mid naxdinle sida ay sheegeen waxaana uu ku canaantay dhinacyada kale gudahaan sabee halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa baram shureedkeena tan iyo qeybta kale intaanu ku kulmi doono nabadgelyo